السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوود يا لمن دغيستيا كسو دواد برنامج كيني سيرا عب صوماليغا او الابا اكبرتين ان اكا داوتان شاشدن عالميغا ستار تي في حبيك استو جمعه 8 دهبينيم الى 9 كحبينيم اي افريكا دبري ساعديدو تاي waxaan mar walba ka soo hadalnaa ilaa imika Star TV xarintiisa weyn ama studio uu ku leeyahay magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliya daawadayaal ama intina dhageysanaysa ee ilaahay aanu siinin lixaadka indhaha marka uu leenahay daawadayaal ama dhageystayaal dad badan oo wax jira dhageysta laakiin aan arkaynin inana alxamdulillaah yagana ilaahay nadarkooda hasiyo ayaan uga jeednaa marka ku soo dhawaada barnaamijkeenii raacab Soomaaliga waxa aan caawo ku soo qaadanaynaa oo aan barnaamijkan israacab Soomaaliga mararka qaar ku soo qaadanaa qaybta koowaad tusaaleynta iyo wacyiga jira ama runka hadalka bismillah waxa aan doonayaa maanta bal hadda 10 daqiiqadood ee ugu horeeya inaynu isla yara qaadaa dhigno arrimo Soomaaliland ragaadiyay ama yaala walaba qodob qodob waxa weeye qodob runtii labada qodob oo taagan laakiin qodob waxaynu kaga hadlaynaa waxaanu soo aragnay iyo kala bixintooda iyo digniin aanu siinayno aan leenahay war ka digtoonaada waa xaalise midka kalena waa mid abdigoodahan iyo baxdan israaca af Soomaaligu ay u arkaan iyana inay tahay mid aan la qaadan karin bal hadda dib loogu noqdo annaga saasay nolo muuqataa ee maqniyaanu qaldanahay miyaanu saxsanahay oo iyana tala aha marka koowaad Soomaaliland ama waddan burubati marka ingiriis uu tiraahdo ama ma garanaysaa hantida ummadda waxa ugu horeeya waa madaxweynaha kadibna waa wixii ay lahayd ummaddu oo madaxweynuhu wuxuu ku jiraa hantida ummadda daaficiisa ilaalintiisa waxa ay ku mas-uul tahay qof fal oo ka mid ah qaranka Soomaaliland inuu difaaco madaxweynihiisa sidaasuu u noqday hantida koowaad ee ummadda mar aanu soo duubaynay wadooyinka burbursan iyo waxyaabaha bilicda magaalada qaldaya oo aanu kulli barnaamij ka soo duubayno ayaa waxaan anigu arkay abdigoodahaan anigu aan u maleeyay khatar haysa shicibka Soomaaliland ee Hargeysa ku dhaqan khatartaas waxa ay tahay waxaan arkay waayiradii layrka ee ahayd in dhulka la mariyo oo magaalada Hargeysa faras magaalihii dul maraya saddexdan waayir ee isu yaala baara layrka ee sabada ku xidhan mid waliba wuxuu sidaa inta ugu yar tahay 1500 kilowatt khatarta ugu cajaa'ibsan ee arkay waxay ahayd iyadoo aanay qurux badnayn waayiradan badan ee iswada dhaafay oo intu dad dilay aa ogtihiin oo imika saddexdii bilood ugu dambeeyay marna uu reer dhantay labada bilood baxday ama saddex bilood uu macasandaqadoodii dhalaaliyo igana ku dhinteen oo runtii shaqaalaha loo xilxidhay aan qaar anago dee isku marfish ba ahayn oo ama maqaam aan wada fadhiisan jirnayba oo dood badani ka socotay maalintii dambe uu ku dilay waxaa arkaysaan wixii ka dhacay maalintii dhaweyta wajaale oo la yidhi layd baa gubay waa khatarta sida loo degan yahay ama baacimistarkeenu aanu uga fiirsanaynin iyadoo ay ku dhacayso mar walba gubta haddana ay sida yoon tahay oo aanad odhanaynin waar dadka dhibaatadu waxbay bartaa ee iyaga maxay wax uga baran waayeen ayaa saddexdaa waayeer waxa ay ka soo bilaabayaan madaxtooyada bartankeeda deelka madaxtooyada marka aad madaxtooyada Soomaaliland hor joogto waqooyi galbeed markaad egto albaabka markaad istaagto albaabka shisha weliba ayaa saddexda waayir ka imanayaan birta ay ku kala leexanayaan ee ilaa iyo ay u soconayaan magaalada ilaa dee New Hargeysa ay dhaafayaan waxay ku dhex taalaa deerka madaxtooyada ay saddexda waayir diversionka ku sameynayaan ama ay ka qalloocanayaan dibadna waxay soo dulmariyaan wadada faraas magaalaha ee weynweyga ah ee u socota bariga magaalada way waqooyiga magaalada u socota xagga wadada dee Hargeysa ka baxdo ee madaxtooyadeena hormarta bay saddexdaa waayir iyagoo 70 waayir oo kalena ay dul yaalaan ayuu soconaya dee anigu waxaan maqli jiray
nin baan maalin wareysta kamid a nimankii xaqlayaasha ahaa wuxuu igu yidhi nin jermala wuxuu igu yidhi hargeysa waxay dul fadhidaa nuclear markuu waayaradan arkay maaha waayare sahalo ah haddii ay istaabtaan maalin dhaweyd waxaan arkayay gaari alaabsida oo kiiray gerismog intu qori qaatay buu sidaa leeyahay hayaaydii waan ka gaadhsiin kara waayo waan carro gaarigii wada aanan gelayn baan u leeday fulinima igama ahayn laakiin badbaadada naftaydun ba iga ahayn wuxuu dul maraa bacadlihii wuxuu dul maraa fagaas magaalihii madaxtooyadii baa birta dhan ee qaybinaysa ee waayarku intu sidaa usoo galo uu sidaa u baxaya waxay ku taalla deyrka madaxtooyada madaxweynihiini bay ku ag taalla tolomaanaa qaldan oo dee waayaradii aan kusoo aqaanay meeshii aan ka iimi baa mise waa qaar waan ku qabanay kamaradoo mala haddaha arkay xitaa dabayshu hadday ruxdo ay istaabtaan laakiin nuclear bombay u qarxayaan waayaradaas waxay ahayd in magaalada hoosteeda la mariyo ama magaalada de yacni ma garan karo kulli injineeriyantii layrkuna way joogaan laakiin saddexdaabla xabadood waxay ku hayaan khatar aada u weyn waxa ajaa'ibku yahay waxa ay dul marayaan xafiiskii iyo gurigii madaxweynaha uma jirs way dul marayaan dee tallaabooyin xitaa uma jiraan ila geyrkii madaxtooyada waqooyiga xiga albaabka waqooyi xiga ayay diversionka ka samaynayaan dee niyo malaha anigaa iska sasaymiya oo de kulley waa la garan lahaa mooye waxaan u arkaa inay tahay khatar magaalada dhexaysa saddexdaa waayar haddii laga badbaadin karayo iyo waayarada kale ee iyaguna nekerka ah ee wada iyo in dowladdu wax ka qabato shirkadaha layrku in ay sameeyaan waxaa la yidhahda hel and safety anigu de kulley af soomaaliga qodobo dee in loo eray bixiye mooyaane caafimaadka iyo dee nabadgelyada de inay magaraysa ay waafajiyaan waayaradan magaalada wada maraya midi waa taas midda labaad waxaan doonayaa inaan gabay akhriyo kabacdina aan sharxo gabayga kabacdina bal waxay aan u malaynayay inay somaliland dhexdeeda taagan tahay aan keeno hadba waxaa mursoo odhan adduun halaynu moognahay wuxuu ahaa ninkii loodhan jiray saaxid qamaan ilahay a unaxariiste maantana maxay noqon sidii maxamed loo yaabi hadday muruqa geeduhu go-aan milayga jiilaalka ama hawiga ceel haddii loo kaco maalku ku arooro mataan waa ka qaybsaday tolkii mure wadaagaaye maalgabiin haddaan layga siin maax la dhuranayo inaan malab rag kale loo shushibo wax uga miideeyo meeshana aan taagnahay aanan muridnan leefaynin oo maydhaxaan igu xidhnayn maylimada qaato oo weliba moodiyasaan ula maleegnaado saddex magaal ee xaajada la masiin maayo sidii kulan xiniyaha la muday uma maleegnaado ninkii mira yar baa lagu dagaa yaan la ii muhanin haday isadoo macaan tahay ninkii maamiyaa cuniyay nin mudmuday dhakeyr dharkayn hoosna maray muraxyo sheeleeya miyar waxaad ku weydaan iswaal kuma mahiibtaan in muslim kuma cabiidsado waloon madaxa kaa goyna mugii weel ma dhaafee allow mooska yaan jabin ma sawaabaha iyo intaan magan ka soo gaaray rag waxaan ku maamuli aqaana mase ku maamuusi mase inaanu nahay oo tolnimo meerto noo tahay oon weliba kaga miilcadahay miirsa diidan iyo masalaha ninkaan ii dhigayn midig ma saaro ninkii aniga iga maarmi karaa uma muraad yeesho gabaygan ayaa 7 qabiilo ogaadeena oo isu tegay baa ugaas dooranayay markaasay 7 gabay ku doorteen ninka markii loo beg waayey wuxuu sameynayana 7 gabay ayay kaga rideen waa dimuqraadiyadda aan yurub lahayn aynu lahayn anagu beriga teynu soomaalina gabaygan wuxuu ka mid yahay oo saahid qamaan ka tiriyay 7 gabay ee ninka ugaaskaa lagaga ridayay waxa aan aada iyo aada ula yaabay maalinan sweden somaliland society in europe shirkeedii ay ku lahaayeen stockholm sweden aan kaga hadlay baa jirtay oo aada mooddo inay iminka aada usoo noqotay iyo aada iyo aada waxa uu cajaa'ib ku yahay anigaaba warqadaydii ka imi laakiin waxaan jeclahay injineerku bal hadda halkaa inuu iga siiyo warqadii aan kaga imi maya waan haystaa sorry waxaa cajaa'ibkii cadaalad darro
waxaan dib ugu yaroo noqonnaa arrin ummadda oo dhammi ay hayso. Arrinkii ummadda oo dhammi haysaana waa arrinkii berigii dowladdii magaraansaaya daaquudkii maxamed siyaad barre ama keligii taliyihii maxamed siyaad barre uu haystay, anigu kolley kale taliyaan odhan jiray, imamkana yidhaahdaa uu ku tacadiyey Somaliland ama beeshan dhexe, beesha la yidhaahdo, cadaalad darradii waqooyigu uu tirsanayay, dhibaatooyinkii uu tirsanayay, dilkii iyo dhacii iyo boobkii iyo wixii aan lagu geli mayne, laakiin cadaalad darrun baa jirtay. Cadaalad darradaasa waxaa ka samaysantay mujaahidiintii SNM iyagoo diidanaa qaabka loola dhaqmaayo ummadda. Kabacdi waa kuwii baxay, waa kuwii ka dagaalamay. In ka yar 3,000 oo inan baa Itoobiya kasoo tallowday gobolkan Hereerki la yidhahdo Itoobiya oo ugu weyn. Ciidankii Soomaaliya ee difaacayay oo dhowr iyo 80,000 oo cir iyo dhul iyo badba leh bay 2,000 inan ay burburiyeen. Taasina waxay ku tusaysaa awoodda marka aad xaqa iyo cadaaladda ku dagaalamayso. waxaad moodaa Soomaaliland iminka inay intii aad moodaa inay malaha ka jiraan oo beeshan dhexe aan anigu ka tirsanahay ama beesha Isaaq la yidhahdaa malaha aanay cadaaladda beriga ay tirsanayeen iyaduna aanay bixinin oo ummaddan la nool lale waddanka oo erey baa cajaa'ib ku yahay oo waddankan miyaa la wada leeyahay mise dad baa lala leeyahay? Dalla lama lahay, waa la wada leeyahay. Mar haddii dadka aa wada leedihiinna dadku inay cadaaladii ka arkaan baa qurux badan. maadaama aynan noqonin inagu ummad xagga siyaasadda ka bislaatay oo dimuqraadiyadii la sheegi jiray ee ninkaa balagta leh inoo keenay aynan weli sidoodii ugu dhaqmaynin, waxa wax lagu qaybsanayaana ay reeran yihiin, ayaa waxaan jeclaan lahaa in beeshan iyadu waa tan ku tilmaamay shimbir laba baal leh. Marka labadan baal waa labadan baal ama ay shimbirtu kula kacdo kuna soo fadhiisato, laakiin labadii baal maanta aanay midina nadiif ahayn xagga wax qaybsiga oo aan la marin xaqoodii. Taa maxaan kusoo qaadayaa? Taa waxaan kusoo qaadayaa cadaalad darrada maanta Soomaaliland dhex taalla waxay tahay golaha baarlamaanka markaad eegto 20 baa Isaaqa afka ka dayn maayo oo sheegaya meesha dhexe haddaan ahday haddaan Isaaq idhahda waa isku 20 waa dadkii kale. Madaxweynuhu waa iyaga, golaha guurtidu waa iyaga, 3 xisba qaran iyaga haystaa, maxkamadda iyaga haystaa, tenankan militariga iyo booliska iyaga haysta. Waxaa ka sii daran 23 wasiir bay 15 yihiin wasiiru meesha dhexe, 9 ku-xigeen bay 7 yihiin, 5tii ugu dambeeyey bay 3 ama 4 yihiin. Otolo miyaan waddan kala la lahayn? Miyaan dad wada lahayn? Waa markaas dee markaa wax weyn macnaheedu beesha dhexe waa lala leeyahay waddanka ee cidma wada laha miya? Ma garanayo. cadaalad darrada shaqsigani intee buu ku eegayaa? Markaad adigu 8 xamood aad isu nin waliba uu dowladiisii reerihii kalena aad xaan ka mida kaaga ka yarayso weliba, intee buu ninkani ku daawan karaa? Intee buu ninkani eegi karaa Soomaalilandtan inay beesha dhexun u shaqaysaan ee beelaha kale u shaqaynin? Dee miyaanaad ka baqaynin 2,000 oo isaga ahina intay kusoo galaan adigu Soomaaliyaad gashaye? isagoo cadaalad darrada ilaahayna la jiro in maanta ay hargeysa yimaadaan, ilaa aad basharayta xoogii qarraf kumaad keenina waxaad ku keentay xaqii aad ku dagaalamaysay, miyaanu isagu maanta xaqiisa dhacsan karaynin? dagaal ma doonayno beesha ummadda, ummadduna cadaaladun baa deeqda. Mahmaahbaa jirta aan anigu berigii dhaweyto u nacay dowladdii hore lagu yara maagi jiray rag cadaalad waaye sida cawsha kaliya, laakiin tiibaan maanta aniguna cuskanaya waxay tahay war waddanka dad baynu la leenahay, innaga la leh waynu wada leene, laakiin inalama laha. Wixii uu kaa geeyo waxaa qurux badan inaad siiso, waxaa qurux badan inaad cadaaladda la timaado. Waxa aan ka hadlayaa maaha wax anigu aan iminka sameeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waa beesha dhexe, golaha guurtidu waa beesha dhexe, waa wax jiradii anigu been sheegi maayo. 3 xisbi qaran waa beesha dhexe, musharaxiintooda iyo nimanka haysta. Jananka ciidamada militarigu waa beesha dhexe, boolisku waa beesha dhexe, wasiirka arrimaha gudu waa beesha dhexe, wasiirka arrimaha dibadda waa beesha dhexe, wasiirka maaliyaddu waa beesha dhexe,
شن يتبن وشير صدح يلا بات سديد كلي أنا حين وبيش الدحى سجال مدح وينك حيجين تضبع بيش الدحى شن تي وجود بي ما أنتي لو تلا مجا عباي أفر أما صدح باب بيش الدحى ده كل أنجو قرن كمسؤولية بقى سهران وواكن تدلان إذن حرف اللي يلا يدعوان هي قفنا ولو ضمير لنا وأنا حيو أنجو ما أرك عدالة أنجو عبد جودحان وما أرك عدالة وأنا دي وحجرة هذا قلنا حين ده ما قرنا يو لكن أنت نبوا أنت إمك وما دول اللي مأكتهاي أنت إن عدالة ده كم بحين كرنا ورودنا كدت بين وظلنا ورودنا كدت بين وددقنا والعيدن يسوع مال لانتن باش النحو ومشى قيسى وين أول شقى سعدت قاعدة وين لجس النار وين أوجعتها مواطن إني ما ذو واحد هاي واقف عربي مواطن وضل يضلاية وضلاية كستها وين الدل كيس أحد بحاء كو كلفت جيسا ما هي إن أقوم أقوم على سوى الله يقبض صدي يواتن يقرب عن قاضي هي رصاص من قاضي يوان تقال ما يوان تقال عدلك في أيدي ميس أدوكم بانكو خسارة لكن حقها قصيك الله لحسدات شريء دي ويجي دي أصومر نيك عدالة دو هي أنا وحالي هي مانت عدالة حلقة سنار ومدو هاي سنحق شو حين رجادي اعتراف نوديدي الدقلاش ينوديدي اسكحول ينوديدي ولالت النبا ينوديدي وقبيالة ان الرقادي سي اي عدالة در وحان شعلان لها ان افول وفير سومالي لاني هبا عاد فضل اي قبيل نمضا نسكسارو انو مستقبل فوق وسومالي لان ايقنو وحان ان الرقادي يكبحنو وبدكنو اي حلان وحبرشو واي هلال عياره وحلقة يا عيارة مركز هذا يعني دلوا يقول خلايا ويش بيتيو وضن كني وشان تضرب يلا تصلوا تكهرب إن دقال كنا ميجي قرمة إنما تقولون هلا يلا يكون عيارة قرمة عروت تني عيالا نستها رشوا كحمر شو قايم بكرة جلة إقرا حسوك صعدوا وحول عيارة سكول كا يعني سكول كده دوس كسرة دقمة قبل كا قرن كا وين يروح في شلة عقل يجي عاف ما تقبلني مسك أحد كتير ده عقل يجي فيو وحكوا كتير أشيل عاف ما تقبل مركا عياره يبى والله يكتها إدلا ما يجوا أنا حلك يكدي خد أمضى يريد يدل ذا يريد وده تهريب إسا ما أنت هدي جرام كوع عياران يفشني دخل إسبورت عيان وسارة ده إسبورت جهدي اللي إيجي يبرشت فهم بحنا إلا دخاتير تود لك أي برشت كده بحين كرتا لعك تجرام ده كسب حيا دي لو تدعله وحن كودا إنك لا سعنا بتشوا إنك هرجيسة تشوا يكبر رم تشوا وإن إسكوتان يسكو هدف يسكو أركتي يسكو عدالة الحلال هذه تاسد عويدو سيدا لو دقنا المايو وايو شخص إنو بكو داوان كريا إنو بكو إيجي كريا كان هدبه وحيجي يعني وين سوق مركو هراء عافمات قبا وينانو نحلي كتشرين وينو آمنا سومالي لان مالين تاد سومالي لان آمنتو وين يسفح منها وحبينا بين سوشيكي ايه عاد وسوشي ستر هذا حقيقي بان دون يا سومالان لماذا امنتو وعداله دويس كايمن